السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على كل حال ومكان وشؤون الحياة إليه سبحانه وتعالى. أيام هذلة إلهي أيامكم هذين يا مر لباد يا مر سدحاد يا مر كوباد يا مر هور يا مر دمبابا إله ربي ورحمن وعاقبتنا هجاجي سيدا سوك الله وحن ربا مارتي إن الرأي كديم تصومالينا أن أوهم بليو أن أوهم بليو دولد عصب أن أوهم بليو ra'iisul wasaaraha dowladdu cusub soo magacaabay aan dadka Soomaaliyeed u sheegno in dowlad ay dhalatay dowladda dhalatayna ay tahay dowlad cusub ee maanta dhalatay maanta dowlad dhalatayna waxaan ka sheegi karno aysan jirin haddaanan qalbiga ka jirineyn un dowladaha cadawga aynan la shaqeyn dowlad maanta dhalatay waxaan ka sheegno ma naqaano waa inaan ammaanaa oon dhahnaa waa waqtiga isbeddelka time for change sida awgeed waxaan leeyahay maanta Muqdisho qarax baa ka dhacay eraborka muqdisho waa la haystaa badda soomaaliya waa la haystaa dhulka soomaaliya dadka soomaaliyeed si raba loo gumaystaa sida awgeed dadka noocaas ah baarlamaan ha ku gorgortamin mayd ha ku gorgortamin dad abaaro hayso ha ku gorgortamin guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka soomaaliyeed oo sharafta leh waxaan leeyahay dal aad ku gorgortanto oo shilis ah meeshaan ma yaallo dal dhintay dadkiisii abaar dilatay itoobiya meesha rabta kasoo gasho kenya meesha rabta kasoo gasho baddiisii la qabsaday berigiisii la qabsaday maantay mayd barya ayaad u tihiin baarlamaan mal meel lagu gorgortamo oo maxaa wasiir igu magacaabi waaye la yiraahdo dalkan uma joogo sida awgeed ciddii nasab ah oo wax garata waxaan ka codsanaynaa inay baarlamaanka marsiiyaan ra'iisul wasaaraha codsigiisa maxaa yeelay wax dhaqan ayaad wax laga goobaa wax dhaqan ayaa la isku qabsadaa dal abaar haysato dadkiisii baaba-een shabaab ghaniima uu ka qaadiyo kenya ay soo gasho itoobiya ay soo gasho ciddii rabta ay gumaysato ha ku gorgortamin baarlamaan ha ku gorgortamin waxaa lagu gorgortamaa wax nool oo wax gooyaa lagu gorgortamaa soomaaliya dhulkay taallaa way dhinsan tahay xoolo ma hayaan qurux ma taallo maantay keliya muqdisho inta ku dhimata waa ka warqabtaan maydka haddaydnaan cunin baarlamaan waa inaad socodsiisaan maaratay sida awgeed waxaan leeyahay waxaan hambalyeynayaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddu cusub oo soo magacaabay waxaan leeyahay maantay dhalatay maantay dowlad dhalatay ammaan iyo bogaadin ma ogiye ninkii waacaynaa yidhaahda itoobiya inuu la shaqeeyo waa iska caddahay maxaa yeelay maantayba dhalatay waxay taaba lama yaqaan hadda ka hor ayaa waxaa layidhi dhulwa ayaa wuxuu u yimid lax yar oo maaragtay lix bilood jirta markaasu wuxuu ku yiri sanadka hore maxay acaysay markaasu wuxuu ku tiri aniga lix bilood aan jiraa lix bilood aan jiraa mana iguga faysa weliba habartaasaani uu madaxa mamado hooyada ay ahayd yiri waan cunay sidaa awgeed dowladda maanta dhalatay ciddii wax ka sheegta waxaad moodaa inay u shaqayso gumaystaha u shaqayso maaragtay ciddii maaragtay dowladda maanta dhalatay uga baahnaa lahayd inay wasiir ka hesho ka weysay soomaaliya maanta waa meyd dhulkay taallaa xoolo ma dhex yaallaan xor maaha dhulka waa lagu haystaa badda waa laga haystaa cirka waa laga haystaa berriga waa laga haystaa soomaaliya meyd waa dhulkay taallaa waxay u baahan tahay samata bixin qof jiran wuxuu u baahan yahay in la daaweeyo qof jiran wuxuu u baahan yahay in la xanaaneeyo soomaaliya maanta xanaanay u baahan tahay ku gorgorton uma baahna lacag isiiyo uma baahna mooshin dhaqaale lagu kala qaato uma baahna in maaragtay soomaaliya maanta uma baahna in lagu la yidhaahdo aniga maxaa waxaas la isii waay aniga maxaa waxaas la isii waay soomaaliya dhulkay taallaa sida awgeed waxaan leeyahay ciddii nasabaho wax garataa ra'iisul wasaaraha codsigiisa ha aqbasho hasu codsiiso wasiirada maxaa yeelay doon aad saaran tahay oo dhinac ka gubanaysa meeshii aad damin lahayd dabkeeda haddii aad ku gorgortantid ilma iyo naagaha iyo haweenka iyo dumarka ciyaalka saarana ay ku dhimanayaan waxay u baahan tahay dabdamis dabdamiskaasuna wuxuu yahay in wax kasta maanta la isku raaco la isku kaashado wanaagga maanta soomaaliya ay si xeel dheer u fikirto maanta cadowga danaha gumaysiga aan la hirgelin sida awgeed waxaan leeyahay baarlamaan waxaad qiimo ku leedahay waxaad macno ku leedahay dalkaagoo nabad noqda baarlamaan waxaad lacag helaysaa dowladda soomaaliyeed oo nabadgelyo ka shaqaysa baarlamaan waxaad macno samaynaysaa dadka soomaaliyeed oo qiimo yeesha markaas ayaad baarlamaan macno badan samayn doontaa sidaa awgeed waxaan leeyahay
برلمانك الصوماليات وإنه هو قاسم ذاتك الصوماليات ومساكين تا جاجيسن دول كيالا ذاتك الصوماليات سيد الربشاب كي يليو ذاتك الصوماليات دونك كوسي العسن ذاتك الصوماليات يمن لو قدو غينيو ذاتك النوع عسأ برلمان هكو غرغرتمن فضلا هدي أصوم أدري الصومالي ما كوجو جرتو سي شروط لآن وزيرة كو أسحية سي شروط لآن وزيرة كو قدبية ogow baarlamaan badla soomaaliyeed waa la haystaa bariga soomaaliyeedna xor uma tihid cirka soomaaliyeed iyo hawada soomaaliyeedna waa laisku haystaa muqdishona kuma madax bannaano oo waata qarax maanta ka dhacayo waxa aad ku gorgortamaysid oo aad golo wasiirra uga baahan tahay oo aad xukuumad ugu ordaysid adigoo xildhibaana waxay ila tahay inaad mayd cuni tahay maydka inaad cuntid nin mayd cunaad noqonaysa maaragtay kuwa maydka cuna haddaynaan ahayna waa la idinka arki doonaa haddaad kuwa maydka cuna aad tihiinna waa la idin ogaan doonaa sida aad dowladdan u hor istaagtaan. Sida awgeed waxaan leeyahay dowlad shilis ah oo dhaqaale haysata oo wax wanaagsan haysata ayaa lagu gorgortami karaa oo la isku qabsan karaa, laakiin dad maydbarya, dal maydbarya, dad maydbari ah yaan lagu gorgortamin baarlamaan. Baarlamaan waa inaad ansixisaan si shuruud la'aana. Hada wanaagsan ayaad ka hadashay. Hadday fahmayaan xildhibaanada, hadday fahmi waayaan qaraxay u dhama doonaan, hadday fahmi waayaan cudurry u dhama doonaan, hadday fahmi waayaan kansari u dhama doonaan, hadday fahmi waayaan Itoobiya ayaa gumaysan doonta, hadday fahmi waayaan dalka ay joogaan ayaysan ku nabadgelaynin, Muqdisho ku baabici doonaan. Sida awgeed waxaan leeyahay maanta Soomaaliya meel la kala saarsaaro ma joogto, meel la kala qaadqaado ma joogto, bad ma haysatid baarlamaan, berina ma haysatid, caasimad ma haysatid, nabadgelyo ma haysatid. Ciidankaagu waa ugaandhays. Madaxweynaha Kenya xuduudda Soomaaliya uu iska soo galay isagoo madax bannaan, kulli wixii ilaa hadda ku dheganaa waa baarlamaanka. Baarlamaanow, waxaad ogaataa muddada intaas la'eg inaad ku gorgortamayseen dad Soomaaliyeedo oon u dhimanaya, dad Soomaaliyeedo biilaan u dhimanaya, dad Soomaaliyeedo Sacuudi ay duqaynayaan, dad Soomaaliyeedo badda lagu laynayo, dad intaas waxaad ku gorgortamayseen. Aniga wasiir ii magacaaw iyo aniga ii magacaaw iyo haddaad ii magacaabin mushin baan kaa keenaya. Sida awgeed influensi baad ku yeelatay jawaariyow, influensi baad ku yeelatay shaqooyinkii dadkii hore lagu ogaa ayaad influensi ku yeelatay. Sida awgeed waxaan leeyahay baarlamaan wax aad ku gorgortantid meesha ma yaallo. Haddaad maydka cuntaanna sidaad doontaan yeela, nasab ma haydini. Haddaad nasab tihiinna maantay Soomaaliya waa abaareysan tahay, maantay Soomaaliya dhulkay taallaa, maantay Soomaaliya qaar baddaa lagu duqaynayaa, maantay Soomaaliya Muqdisho ayaa qarax ka dhacaya. Jandadiyeesha wuxuu ku qarxayaa madaxtooyada agteeda, baabuur jandadiyeesha ayaa madaxtooyada agteeda ku qarxaya. Dal malihid badbaadad u baahan tahay, waa sukorso, waa dhiig joojin, waa dowladdoonu waa dowlad dhiig joojina. Baarlamaan ansixi, ku ansixi cod aad u wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed niyadda u dhis si dadka Soomaaliyeed ay u ogaadaan in ay dhammaantood isgarabsanayaan. Sida awgeed waxaan leeyahay walaal meel laga gorgortamo ma taal. Waqti dheer ayaa baarlamaan waxaad ku qaadateen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inaad shaqadooda ku qabsataan. Shaqadiinu waxay ahayd dalka Soomaaliyeed sidii muran dambe uusan u geli lahayn in aad ku gorgortantaan, in aad horumarin gaarsiisaan, in dadka Soomaaliyeed aad u fikirtaan maantay in wax walba loo tanasulo. Sida awgeed waxaan leeyahay xilligii isqabsiga lama joogo. Waa doon dhinac ka gubanaysaa, waa doon dhinac ka degaysaa, waa doon dhinac laga haysto, waa doon dhinac laga furfuranayo, waa doon dhinac ay biyo ka soo gelayaan. Sida awgeed waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeedu wax shuruuda adigoon ku xirin dowladdii maanta la dhisay waa in si shuruud la'aana aad u ansixisaan arrinka. Iyada ninkii caqli leh oo fiiro dheer ayaa garan kara. Baarlamaanu ilmaha Soomaaliyeed uga shaqee in ay wax wanaagsan dhaxlaan, baarlamaanu dadka Soomaaliyeed uga shaqee inay xorriyad iyo prestige ay ku faanaan, dowladaha adduunkana uga qayb galaan ay gaaraan. Baarlamaanu ka shaqee dadka Soomaaliyeed inuu mar labaad ogaado inuu dowlad leeyahay, isqabqabsigii inuu dhammaaday dadka u muujiya ogaada in wasiir la magacaabo oo qabeyl gaara loo magacaabo uusan macno gaara samaynin. Soomaaliya cadaalad ayay u baahan tahay, cadaaladda hadduu baarlamaanku samaynina wax ka soconaya male. Sida awgeed waxaan leeyahay filosofi arrin ideolojiyad ah ha laga bixiyo caqliga si falsafad ah oo aragti dheer. Baarlamaanku waa inay maanta u ansixiyaan dowladda Soomaaliyeed
حق يبادل اسكوميل مجالا وحا لو باهن يا وزيردان بارلمانكا اني دتك دباتيسن اي ال مارتي ونحن سيدا اوجد شعبك الصومالي البرلمان وحيد كعود سنيان سيان ادنكو انا بدقشان ما دادات باس بورا اجنبي يليد هين اوسكا دوفيسان واقار لكن بارلمان سيان انا بدقشيد عدالت كشغي بارلمان سيان انا بدقشيد ظلمها كشغينين بارلمان شغد رئيس وزارها ادى بارلمان شغد مدحوينها ادى بارلمان شغد هو اناد صوماليا سيدي عدالت وهيد لهيد دستور عدالتنا لوغا شغي لها دالك سو ما يشرف كود أسر نغالها أياد أدارتي دان تقود أياد أدارتي دان تقود مانت أتنزولة دان تقود مالتي انت سو حد مدحوينها إذا وزارة لورتاك نايدين أنا إيه وحيين ماقع عابا عذر كي سوماليا أي كدو عيستي مرلباتها كسو علينينا أقو بارلمان وحن كو شيقيا حدي أياد حمايدو أيكو قاديسو بدي سوماليا دوال لهيستا برقينا وال لهيستا شيء واد أركي سهول كينيات الصومالي إنه سوقل ونجح نجاي دوبلي إتوبي وحنا تي كسمين إيسا مقدسة غرحا وقاي يا كنعيا ما حد كو جرجر تميسا ما حي يلا ما حي يلا تكو حساب تميسا ما حد اسكو هيستان نبا وحيري لبدي نويل أو هرج اسكو هيستو هويري واسيرا ما بها هيستا بدر وقاون تاي بارلمان صومالي واسيراس waxaad ku gorgortanto mataa le soomaaliya kuwiisa matabixilaha ilaahay ha idin ka dhigo soomaaliya kuwiisa matabixilaha ilaahay ha idin ka dhigo dowladda soomaaliyeed kuwii la shaqeynaha ilaahay ha idin ka dhigo xukuumadda shaqadeeda u daaya baarlamaan shaqadeena qaata ha isku qaadanina inaad wasiir noqotaan iyo inaad dowladda maaragtay inaad wasiir noqotaan inay xildhibaan noqotaan ha isku qaadanina haddaad cadaalad xumo ka shaqeysaan adinkana qarax ayaad u dhimanaysaan sida awgeed baarlamaan maanta dadka soomaalida ishooda arag dadka soomaalida ishooda maanta arag qaar oon baa dilay qaarna ayagoo qaxayay dhinteen qaarna ayagoo taariiba badda lagu duqeeyey qaarna baddii hawadii soomaaliyeedna maanta waa loo gorgortamayaa dhulkii soomaaliyeed maanta waa la qeybinaya hub ayaa meel kasta laga soo gelinayaa qeyb shabaab ayaa khaniimo ka qaadanaya oo adduunka o dhan lacag siiyaa carabu waa aragtay say xuduudihii soomaaliyeed baddii soomaaliyed u haweysatay كي إثيوبيا وحنا بقينا غيب سلام أول كي سوماليات وحن مقدسة نحن هذا بارلمان أت وقر قرط ما يصير محي طاي محي لما يغنو وح أت كقر قرط تد ما يلان ودد غاون أو أبا رئيسن ودل غاون أو لقب صدي وود غاون أن أمن هيسنين ودل أباهن سمت بحن سيدا أوجد دون تسوماليات بدباري بارلمان دون تسوماليات كبد باري إن أي هشو عدالة dadka soomaaliyeed ku boori inay cadaalad dhammaystiran helaan sidaa awgeed waxaan idinka sugaynaa shacabka soomaaliyeed idinka sugayaan in aad si wanaagsan oo jilicsan oo qurux badan aad u ansixisaan ra-iisul wasaaraha codsigiisa wasiirada cusub si soomaaliya dabdamis loo gaarsiiyo dab ayaa soomaaliya ku socda dabdamisna ayay u baahan tahay sidaa awgeed baarlamaanu dabdamis u noqda soomaaliya ka shaqeeya maaragtay inaad damisaan wax kasta oo cudur oo jira ka shaqeeya inaad abuurtaan jawi dadka soomaaliyeed qalbigooda isku daaweeya dadka soomaaliyeed ha kala geynina dadka soomaaliyeed ha isku dirinina dadka soomaaliyeed u muujiya wanaag baarlamaan waxaa lagaga baahan yahay in dadka soomaaliyeed maantay toole waa daalan yihiin aad kala shaqaysaan in ay isku soo dhawaadaan mudane mahdi ra'yigaaga miyaa ka dhibanaysaa aad ayaa u mahadsan tahay mahdi dowladda cusub waa soo dhaweynayaa waxaan leeyahay baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa dhulka ayuu yaallaa dadka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed dhulka ayay yaallaan baarlamaan fadlan noo naxariista si ilaahay idinkugu naxariisto fadlan u naxariista dadka soomaaliyeed abareysan si ilaahay idinkugu naxariisto fadlan mas-uuliyadda aad qaateen oo ku dhaarateen ka run sheega waxaa igu wallaahiya waxaa igu billaahiya waxaa igu tallaahiya inaan danta guud aan danta qaaska ka hormariyo ayaad ku dhaaratay ilaahayna markhaati buu ka yahay danta guud hormari dal la qabsaday iyo dad la qabsaday ayaa maanta soomaaliya jooga ansixiya fadlan walaalayaal ha hor istaaginina dadka soomaaliyeed ha niyad jabanina itoobiya niyadda ha u dhisanina shabaab niyadda ha u dhisanina dadka abaaraysan si loo gargaaro si wasiiradu u shaqeeyaan si dowladdu u dhaqaaqdo si bad iyo bariba u difaacanno si dadka soomaaliyeed ee labada bilood dowlad la-aanta ahaa saddexda bilood dowlad la-aanta ahaa horena ay dowlad xumad u dilatay say u gudbaan oo wanaag ugu gudbaan waxaan leeyahay baarlamaanka soomaaliyeedu naga farxiya
سيري واد دود بان نوغا فرحسين كشغية إن الدولة ده عدالة تستان أدون كور نغرة ميل عدالة اللوغة دايسادو سيدا أود وحان لأي هاي سوماليا حنولاتو قولها وزيرة دو عصب إلهي هقوليو وحال إذا كسوغيا قولها وزيرة دو عصبو إن العدالة كشغيسان وحال إذا كسوغيا إن الشعب كسبتان خاصة مقالة مات على عاصمة دو مقدشو شعب كيدا إلا كسبرو سن بتجري الله هلو قبل الله كان الشعب كده واكس بدين بيد بشعب كده واكس بتي قل من شعب كده واكس بتي هيران شعب كده واكس بتي بنت الله شعب كده واكس بتي هرجيس شعب كده واكس بدين ده كم مقدس جوجا كسماء شعب كده واكس بتي ده كم مقدس جوجا دولة دي كسبرة أو قام بقعين يسون وديبن سن بتجري الله هلو عاصمة دمر كي هاجاتو سوماليا ويهاجاتيسا سيدا أول برلمانو كشغية إن إذا إسكو خبسن عد قرنا إذا إيه كسوماليا نقول خيالة عد سمتة بحسان دون تسوماليا دو دقيسة إن عد بتباريسان دون تسوماليا دو دقيسة إن عد بتباريسان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته هم بليو دولة دي سوماليا دي هم بليو إله رب الرحمن ودولة دي نواقبل إله دولة دي نواقبل إله دولة دي نواقبل إله مدنا بدنا نواقبل إله سوماليا إسرعسي إله مغفر ورحمة غير رحمة.